daawadayaal sidoo kale boqoradda waa iskaabul waxay doonaysaa nin mustaqbal leh oo hantiila ah haddii aad 200 aad meelaha la cararayso boqoraddan kuma rabta quftan joogi iyo jamaalkii isteel kale waxay u baahan tahay nin reer boqortooye ah islamarkaana haysta dhaqaale aad u fara badan ninkii faqiir ah albaabka waa ka xiran yahay intii dayman ah oo aad intii youtubeka ku soo yaacayso sabax dheeman ninka faqiirka ata waa sabax dheeman daawade haddii aad ku cusubta ugu horeyn subscribe like share comment intego waa xaggiina ku soo dhawaada janaalka sabax dheeman haddii aad janaalkan aad daawanin weli ma arki youtube casri ah waa boqorad dheeman ah waa boqorad aan waxba laga qaban karin waa boqorad soomaali weyn ay raali ka tahay waa boqoradda ay u shidan tahay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya maanta ayay ila fadhiisa soo dhowow waa dhowahay waxaan ku fiirsadaba boqoradda waxaad tahay gawar youtuber caan ah islamarkaana dadka inta badan ay hadalhayn kugu hayaan goormay kugu dhalatay inaad horta youtuber noqoto maasha allah horta youtuber waxay ugu dhalatay inaan noqdo 2018 anoo axmar joogay safiican kabacdi waa iska dhaafay waxay haddana inaan social media ku sii dhexyaaca noqoto markay nadiira xamar imaaday waa ujeedan daawadayaal waa boqoradda la dhalatay fanaanadda caanka ah ee nadiira nayrus dad badan ayaa ku murunsanaa inay quftan ay la dhalatay sabax dheeman waa boqorad marka aad aragta adiga xitaa ishaada aad ku dhamaysan karin waxaad soo bandhigtaa barnaamijyo aad u xiisad badan barnaamijyada maxaa ka mid ah wallaahi bila hadda kale youtubekeyga weliisa idmaan u gelin inkastoo aan maxay ahayd walaashay aan youtubekeeda badanaa iskala shaqeyno laakiin mar dhow youtubekeyga waa ii suubsanya waa kusoo yaaci rabaa subscribe hadda saar hal igala socda meesha subscribe like share comment inta waad igu soo raaca wixii murti ah wixii oo fikrad ah wixii oo ruwaayad ah wixii oo madadaalo ah insha allah waan shaqaysta kusii hadda waxaa soo dhow bisha ciid maadaama adiga aad tahay youtuber caan ah magaalada fanaan kasta iyo youtuber kasta show waa la rabaa in la shito adigana youtube waad furatay waad kala kacsatay aaday kugu shidan tahay dadka inta badan waxay ku arkeen adigoo cunto karista nuuc u dambeeyey ayaan daawada quftaan daawaday oo aad u kala kicinaysa maalinta ciidda ma laga yaabaa inaad youtubekaada sabax dheeman aad ku kala kiciso cuntada waa laga yaabaa maalinta ciidda inaan cunto macaan oo dad noo imaanayo inaan ku kala kiciyo diyaar waan gartay yaa safiican haddaad dhidhimi leedahay kasii macaanaa leed xasatoob waa dhidhimi yaa shacab weynaha soomaali ee aadka kuu taageero maxaad dhahaysaa maadaama ciiddii soo dhowdahay roob la galay dadka qaar way soo qalab qaateen laakiin ciiddan waxay u agtahay in roob horta maxay ahayd waxaan dhahaa ciid wanaagsan maadaama ciiddii fadlu nagu soo hayso fooda waa ku faraxsanaa soonkan inuu si macaan ah oo aan dareemin oo noogu dhammaaday maantoo kasii daran tahay ee roob ay tahay xuseen ka howlgalay isbitaalka soomaali syrian hospital ahna madax saalada isbitaalka soomaali syrian specialist hospital waxaan dhammaan bulshada soomaaliyeed ugu bashaaraynaynaa in isbitaalka soomaali syrian specialist hospital uu samayn doono qaliimo lacag la-aan ah qaliimadaasoo kale qaliimada laserka iyadoo uu fulin doono doctor luwai ghanim kamil oo u dhashay waddanka suuriya lehna in ka badan 30 sano oo khibrad leh dhakhtarka wuxuu samayn doonaa qaliimooyinka sida saarista xameetida burooyinka kansarka qaliimada kaadihaysta qaliimada eernada qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah sidoo kale isbitaalka soomaali syrian waxaa ka howlgasho doctor safa u dhalatay waddanka suuriya lehna khibrad in ka badan 20 sano iyadoo samayn doonto qaliimada laserka sida saarista minka tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore waddanka loogu isticmaalin dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku samayn doonaa hab lacag la-aan ah waxaana isla samayn doonaa qaliimada doctor luwai ghanim kamil iyo dhakhtaradda haweenka oo ah doctor safa u dhalatay waddanka suuriya insha allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshooyinka soomaali waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin waxaan idinku soo dhoweyn doonaa gacmo furan assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu maasha allah waxaa laga yaabaa maalinta ciidda inay roob ay dhalanayso xataa dadka meelaha u dulxiisi tegi jireen inay kala xirmayso marka waa raxmad ilaahay inoogu deeqay waa ku faraxsanaanay
wixii muqdisho jooga waa ku raxaysan oo yaa wixii qurbaha joogan ayaka ka maqan waxa taaganta inta ka xun ay ka u taala inta ku qanacsan waa la soo dhaweeyna waa la soo dhaweeyna waa boqora joog jir iyo jamaal leh oo isteelkeeda aad u kala kacsan yahay marka aad eegaysaa xitaa eegmada ay iska dhargeen daawadayaal boqoradan hadii aad hadda caawa aad subscribe u saarin wali youtube ma arkin sabax dheeman halagu soo yaaco durdur ayaa naga soo waato sharciyo sabax dheeman kaamiradii gaduudo waxaad inta badan aad ku arki doontaan barnaamijyo aad u xiisad badan oo aad adiga ku qancayso boqoradan waxay ku dheereysaa dalxiiska waxay ku dheereysaa cunto karista waxay ku dheereysaa riwaayadaha waxay soo dhigtaa filimaan aad casri u ah waa boqoradda keliya soo gelgashay maslaxa fanka iyo sidoo kale baraha bulshada aad aad u mahadsantihiin doctor samir maxamed oo ah doctorka xarunta fayo clinic waxa uu kaa dabaynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada finanka wejiga cambaarta go'go'a timaha hareeraha wejiga waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga finanka wejiga honqorta iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooska dabka fayo clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daawaynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin